iyadoo lagu guda jiro xaalad adag oo nololeed oo ku soo korodhay nolosha kumanaan qaxooti ah, ayaa waxaa jira qaar badan oo ka mid ah masaakiinta ku dhaqan xeryaha qaxootiga oo aanan haysanin daryeel, ayna ku adag tahay inay helaan nolol maalmeedka qoyska, waxaana u sii dheer xitaa hoy la'aan xilliyada habeenkii iyo daraartii ay uga gabadaan cadceedda iyo dhaxanta jirta. Oo wax lay siiyo, jal lay siiyo, guri lay dhiso, oo balabala lay dhiso, waan qarqaray. Daraartiina qorax, habeenkiina dhaxan. Saansaa uga hadda haddadan qoraxda yaa garbaa lay soo qabtay, ma toosin. Aminkaa wax ma jalanin oo waxaan haystaba ma laho. Sariirtan xalay ku seexday baan ku jiifaa. Haddeed waa sidaase, hana caawiyo, halay caawiyo, halay caawiyo. Waayeelka iyo dhallaanka ayaa ugu daran oo aan haysanin wax daryeel ah iyo cidda ay ku tiirsan yihiin oo ka caawisa masruufka qoyska. Anigu waan bukaa, gaajo iyo intii reer khayraysan wuu ihayaa. Ushaa baan wataa, burdu baan wataa, kan dhalayna wax shaqo ma haysto. Waxaan salahoon suuxi iyo arooti baan wax dhadhamiyaa, wixiina waan waayey. Marka dhafoorkaygana waad aragtaa waxaan jashaan waayey. Haddii Ilaahay ka raalli noqdo inaad i cawimaysaan oo wax walba isisisaan yaan rabaa. Dan yartan oo ka kooban 10 ruux ayaa isugu jira hooyo cad ah oo aad ugu nugul duruufaha nolosha iyo dhallaan aan heli karin wax afka loogu qabto. Muslimiinta Ilaahay wuxuu yiri waa inay isku danqadaan, jirkooga ayuu ka kala jirkiisa ku yaalaa. Marka Ilaahayna wuxuu na amrayaa inaan isku danqanno oo isku xanuunsanno. Marka insha allahu tacaala dadkan ma haystaan, yacni hoy ma haystaan. Maamadan waxay noo sheegaysaa ama annaga baan oga maraati noqonaynaa inayn haysanin, yacni guri ay seexato, habeenkii inay dhaxan ka seexanin oo habeenkii indhaheeda ay ku soo jeedo. Waad aragtaan hadda meesha ay ku nooshahay iyo meesha seexato waad aragtaan. Marka insha allahu tacaala ninkaana waa nin ay dhashay, waa nin yacni hadda wax ka sugaysa, waa nin xanuunsan oo 9 ciyaal haysta, waxba aan haysanin, shaqo aan haynin. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa insha allahu tacaala Ilaahay haduu ka raalli noqdo inay yacni ay u naxariistaan oo yacni qof walba umraad limraadkiisa uu guto. Waayo sidaqadu waxaa weeye wax badan bay yacni 70 balaayo ayay dadka ka difaacdaa. Qofkii muraad leh inuu muraadkiisa yacni muslimiinta wax ku soo sidaqaysto sifa uu muraadkiisa u gaaro. Qoyskan oon ku booqday xerada qaxootiga ee Ifo ayaa la nool duruufo aad u adag oo ka haysta dhan walba, waxayna ku celceliyeen codsiga ay u gudbinayaan walaalahooda muxsiniinta ah ee ku aadan in ay u fidiyaan gurmad walaalnimo. Yeelkaas iyadana halka fadhida waa akal iyo wax weyn qof cuni maaha, waa qof in caana loo gada mooyeen, wax magaalada iyo wax jilicsan loo soo gada mooyeen, wax culus aan cunaynin. Marka kolley danahaada iyo dhibaatada iska jirta mid daaweeyo, Ilaahay baa deeqda bixiya. Waxaan idinka codsanaynaa idinkana in Ilaahay muraadkiina sahlo, muraadkiinoo dhan Ilaahay siino, shafeecada nabiga Ilaahay idin siiyo, Ilaahay idinka xawlka nabiga Ilaahay idinka waraabiyo, Ilaahay idinka jidka siraaqtaa ka dhibla Ilaahay inuu idinka dhigo, jahannaba qiiqeeda qurmuunkeeda in Ilaahay idinka duwo, janna firdowse in Ilaahay idinku bishaareeyo. Waxaan idinka codsanaynaa dadka muslimiinta ee ehna maqlaya in ay waxay heli karaan ugu soo sidaqaystaan. Annaguna waan u duceynaynaa in Ilaahay qiyaamo, Ilaahay in Ilaahay ugu shafeeco naxariista Ilaahay, naxariista Ilaahay inuu Ilaahay idin siiyo naxariista Ilaahay. Anigoo ah wariye Cabdicasiis Siyaad, waxaan walaalaha muxsiniinta ah mar kaleeto ka codsanayaa in laga farxiyo qoyskan oo laga soo jawaabo baahida adag ee ay ku jiraan. Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye, xeryaha qaxootiga ee Dadaab.